taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee ucud ayaa saaka subaxnimadii xilli hore ku soo bandhigay degmada xudun oo ka tirsan gobolka sow isu soo bax ballaaran oy markaasi ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga ucud iyo musharaxooda xilka madaxweynaha faysal cali waraabe taageerayaasha xisbiga ucud ee degmada xudun ayaa socod dheer oo ay ku soo mareen waddooyinka magaalada degmada xudun waxay markaasi isugu soo urureen aakhirkii barxadda xarunta maamulka degmada halkaasi oo ay ku soo bandhigeen fantasiyaad u ballaaran oy ka mid yihiin ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka bilowday khudbado kala gedisan oo ay goobtaasi ka jeediyeen guddoomiyaha xisbiga ucud ee degmada xudun guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha garabka haweenka iyo weliba qaybaha bulshada ee u dhallinyaradu ay ka mid yihiin waxaanay markaasi muujiyeen sida ay u taageersan yihiin xisbiga ucud iyo musharaxooda waxaana hadaladoodii ka mid ahaa isku soo wada duubo bannaanbaxan ay soo bandhigeen taageerayaasha xisbiga ucud ayaa ahaa kii ugu weynaa ee lagu qabto degmada xudun intii uu socday tartanka ololaha doorashooyinka ee somalilan maxamed cali faarax somali news tv degmada xudun